awa ama maanta waxaan idin wada war dhiladiisa wato waxaan rabaa inaad u dhagan nuglaataan markuu muqaalkaygan idin soo gaaro waxaan idin codsanayaa qof kasto Soomaalinimadu ku weyntahay inuu share gareeyo muqaalkani waxa uu daaran yahay xaaladaha ay Soomaaliya wajahayso Soomaaliya khatar aad u weyn iyo mowjado halistooda wata ay dhex muquranaysa haddan maanta loo istaagin waxaan idin ballan qaadayaa dhowr sano ka bacdi Soomaaliya oo xaaladeedu ay noqoto sidii markii badda Soomaaliya ay Kenya gadatay qiimihii ay ku kacday ka badan ama ku jibaarkeed inay ku kici karto hadan Soomaaliya bal waayay in arintani waxay qusaysaa mowjadahan hadda arkaysaan ee isku wada xiran haday noqoto doorashada buldaan ee cakiran haday noqoto shirkanada Djibouti ka socda haday noqoto arimo kale oo ay ka mid yihiin arimaha dastuurka wax ka bedelkiisa baarlamaanka awoodiisa la wiiqayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenkan sheekadan la wado in filimaantan iyo musalsalkan la jilayo Xasan Sheekh Maxamuud Maalin bagacan iska soo jabinayo oo uu maaragtay garka isku bixinayo oo uu tagayo furimaha tagayo waxa kan oo dhan waa musalsal qornaa dhowr sanadood ka hor aniga musalsalkan isaga oo qorano warqada waxa la ii sheegay doorashadii Soomaaliya oo aan dhicin baa la ii sheegay laakiin waan aamin waayo maalintaas waxa la yiri marka aad wax aragto ayaad wax soo xasuusataa markaan dhacdooyinka hadda taagan arkay ayaan soo xasuustay warkii maalintaas la ii sheegay arintaasi waxay ahayd haddaan iyo dib idin kugu celiyo doorashadii Soomaaliya markii soo dhaweeyd ayaa waxa dhacday in horta labada socoteen dawladdi ka horeysay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd dawlad in badan ay shacabku u wada riyaqsanaayeen oo waxyaabihii lagu amaanay waxa kamid ahaa la dagaalanka shisheeyaha shisheeyaha aad iyo aad ula dagaalamaysay waa dawladdii ugu horeysay ee safiir fadhiya Muqdisho tirahda beer sanan nangaraata markuu arrimaha Soomaaliya faraha la gacay waa dawladdii ugu horeysay oo dagaal toos ah isku soo qaawiyay dalka Ingiriiska waxayna xiriir la lahay dalal badan oo aanan wax interest oo dheeraada ku haysan Soomaaliya ama faa'iido ka doonin Soomaaliya oo sidaas qadar iyo walaalaheena Turkey dalalkaasi ma aha dalal ka doon inay inaga waxina geliyaan mooyaano oo marxalado xunxun oo adag aynu soo marnay inaga soo saaray dadkeena u soo gurmada walaal xoolihii ayna siinayno marka masaakiinta ku caawinayaan la dhacay laakiin haddana waxaad ogtihiin 2011 Turkey wuxuu inoo galay si fudud baa lagu ilaaway maanta xarkaha loo jaray sababaha xadga loogu jaray Turkey sababaha maxaan ku raadayay wadamadii naseexa inoo wadayo dhan filginka loogu saaray waxa soo dhan arintan markaan idin kaga sheekeeyo ayaad fahmi doontaan sidoo kalena waxaa jira shirkii Djibouti ayaanti dhawey shirqoolo lagu soo maleegay oo weliba loo maleegay madax sare oo aydan filanaynin waxaan rabaa caawa hadalkayga anoo koobaya weliba waan ka kaarsin waa inaan muuqaal ka dhigo aan muuqaalkayga soo gudbiyo laakiinse inaan cod idinku soo gudbiyo ayaan jeclaaday waxaan si jeclaa markuu soo gaaro inaad muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed qof kasta Soomaaliyeenima Soomaalinima jecel ama badbaadada Soomaaliya jecel inaad la sii wadaagta ayaan ka codsanay arintan marka waxay soo bilaabantay dawladdi farmaajo ingiriistu inkastoo dagaal kula jiray haddana markii uu xilliga ololaha doorashada ku jiray way u yimaadeen waraaqay u keenay waraaqahaasi waxay ahaayeen waraaq aad u fara badan macnaha buug camal 200 bay joodhdhow waraaqo badan oo ay ku qoran yihiin waxyaabo fara badan oo interest ee Soomaaliya ka leeyihiin haba ugu horeysa macdanta iyo shidaalka Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya in looga dambeeyo ingiriisku aan cid kale ama dowlad kale soo faragashan karin iyo inuu ingiriisku ka noqdo been holderka Soomaaliya macnaha ninka qalinka u haya Soomaaliya waxa la dhahay marka wax lagu sheegay wax garataa maalin dhaweyd markay socotay dagaalada dagaalka soo halka socday ayaa dhowr jeer waraaq aan soo gaaray baa waxa ku qornaa marka qaramada midoobay ka fariisanayaan xaaladda gobolka Sool waxa markasta waraaqaha draftiga intaan la soo daabicin waxa ku qornaa ingiriiska hortiisa been holder waa idin la wadaagay hadda ka hor baan u maleynayaa hadda ka horna ma arag meel ay ku qorantahay inuu ingiriisku Soomaaliya qalinka u hayo waa markii iigu horeysay marka waraaqaha waxa ku qornayd inuu noqon doono been holderka Soomaaliya inuu isagu wax kasto Soomaaliya si kasto loo qaabeynayo isagu looga dambeeyo macnaha adigu madaxweyne qarsoon oo Soomaaliya inuu noqdo baa ku qornayd intaasoo qodobo de fara badan anigu warqada ma akhrin laakiin warka oo kooban bay soo gaaray xilligan waan rumaysan waayay runtii waxa markaa ku qornaa qofka marka madaxweynaha noqonayo horta farmaajo la soo horreeyay koodi hore maadaama isagu xilka u hayay una cad dadka cadcada markaana uu ku jiray markii hore marka isaga ku tijaabiyeen waxay dhaheen okay arrimahan ma noo sameynaysaa adigana waxaanu ku ballan qaadaynaa baa lagu yiri kow inaadan kursiga cimrigaaga oo ka dhamaada mooyaane aadan ka degin
حديد أدو أو أثيرك حدو لباتن سنوكو سوفر دي كنتن سنانكو غهيري ناكور سيغاس إن وحان كا قادينا إن عناقبتين تخوبكا إي أدفنتي سنوكو دقالميسي وحان كا قادي دونا دين تانو كا عفنينا إي شنتي سنوكو دقالميسي إي كورسيغانا وانوكو غهيري نمحاد كلا ربطا أنناغانا وحان رمنا إنو سوماليا كفشينو آدا نغو هرماني إن أجري وينا نغو لغشا وحوري سوماليا أنوكوين إيبسان كارا كورسيغايغا وعيري نمانكي waxay u tagen musharaxiintii kale ma sheegi karo inta musharaxay waraaqaha hor dhigeen laakiin si musharaxa kaliye ee aqbalay wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud Ceebiyeelkeeda maxaan cunaa waxa u qornaa markaa sidoo kale musasal musasalka Soomaaliya inta ay u qorsheeyeen intuu madaxda ka ahaanayo ay ku soconayso haddii arkayseen markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo intay timihii ku bixeen furinta jooga haddii arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan u duuban tahay haddii arkayseen macnaha wajiga iyo isbeddelkan iyo waxa la sameeyay wuxuu ahaa musalsal la diyaariyay dhowr sano ka hor laakiin si jilinkiisa baa lagu guday jiray musalsalka markii hore waa la qoraa kadibna waa la jilaa wuxuu noo waday waxay ahayd jilin shaqo uu qabtay ma ahayn shaqada laakiin waxa uu qabanay ingiriiska haday noqoto deen cafinta haday noqoto bikus hadda dib u baadho wax qabadka dawladda one reason oo laga cafin karo dawladda ma aysan jirin oo uu sameeyay laakiin isagu jaliinka noo badi baa lagu yiri anagana shaqada anaga qabanayna ingiriiska gacanta ku hayay wax walba in waxa kale oo jirtay markay beesha caalamku isku timaado oo si cadaalada ay rabto inkastoo beesha caalamku marna cadaalad Soomaaliya u noqon laakiin haddana way kala xishood badan yihiin way xishoodan qaar kood in waxay sameen jireen Soomaaliya maadaama 4.5 ku dhisan tahay beelaha Soomaaliya wada dhistay oo dhan miiskay wada iman jireen marka go'aanada qaar la gaarayo laakiin Ingiriisku wax kasta qalinka ayuu ku duugay waad ogtihiin deen cafinta iyo maxan ku dhadaay hubka cun qabateenta laga qaaday labadaba isaga ka shaqeynay warqadaasi ku qornay labada sano ugu horeeyay inuu labada talaabo qaado iyo Soomaaliya isu keenideeda oo hadda arintan Jabuuti ka socota taasi marka waa dulmar guud hadaba maxay tahay qorshahan hadda Jabuuti lagu soo degay horta shirka waxaa la rabay in Ingiriiska lagu qabto wuu fashilmay markii hore Ingiriisku wuxuu soo qorsheeyay inuu Ingiriiska ku qabto laakiin wuu ka fashilmay kadib ba Jabuuti lagu qabtay inkastoo qorshihii uu ka kala daatay oo waxa kala daadiyay dagaalkii gobolka Sool sidii ay markii hore wuxuu wateen waxba way u dhici weeyday ilaahay tiisuna waa meel bila aadanka dhagartiisuna waa meel qorshihii markii hore uu degay waxay ahayd isaga oo Soomaaliland sideedii ay isku raran tahay gobolka Sool markii hore muusan filaynin oo xilli hore bilowday dagaalkaasi isagoon Xasan Sheekh Maxamuud sanad joogin buu dagaalkaasi bilowday marka balaankiisu wuxuu ahaa marka hore dastuurkan inuu cagta soo mariyo inuu dastuurka ka bedelo baarlamaanka awoodiisa meesha laga saaro in la soo dhameeyo arintan oranaysa in madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo baarlamaan la'aan okay in gabadhii ayanti dhaweyd dhimatay ee Allah uu naxariistay Khadija Maxamed Diiriye arinta way ka ololeysay iyadoo baarlamaanka xuluufa aad u badan kule waana dadka ololaha haday galaan inta badan ku guuleysta maamadaas waa tii looga yeeray Jabuuti Jabuuti baa lagu khaarijiyay siday warar hoose inoo sheegeen waa la diiday xitaamidkeeda in la arko qofka ehelkiisu waa looga furi karaa kafanta markii xamar laga soo dejiyay kafanta in laga furo waa la diiday sababtoo ah waa la sumeeyay baa leeyahay jirkeeduna wuu isbedelay in la fahmaa la diiday dhakhtarna inaan la geyn wad la wada socotona isla maalintii diyaarada saa looga soo qaaday xabaasha hore laga geeyay okay islaantaas marka waxaa looga hortagayay shaqsi kasta oo diida arinta baarlamaanka wax ka bedelkeeda iyo dastuurka wax ka bedelkiisa in sidaa fudud lagu khaarijiyo waxaan kaloo hadda ka hor la socodsiiyay islaantii khadraxeed oo xamar ee laba isbuuc maamulanaysa waa naagta iyadoo oo marwada koobaad ee wadana wadan kale maamulaysa adduunka markii ugu horreysay wayaan tan arkay haba ahaatee waxay keentay qoryo waxay keentay baastooladaha 10,000 oo baastooladood oo kuwa aan sanqarin dadka si hoos in loogu laayo loogu talagalay waxaana loogu talagalay shaqsi alaal shaqsi ka hor yimaada in hoos hoos loo qaarajiyo nooc kasta hadhow taa loo bixiyo magacyo kala loo bixin doona hadhow waad garanaysaan teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda baarlamaanku waa wada cabsadaan maba hadli karaan bo ilaaba ku dhaartay toos baa loo yibsanaya ilaan hore 10 loogu soo dhigay waxaa jirta marka arinta marka laas caanood markay soo korodhay isagoo marka baarlamaankii arintii Soomaaliya wali buuq ka taagan yahay oo aan la isku raacin dastuurka wax laga bedelo ayaa waxaa soo korodhay gobolka Sool arintiisi oo hadda sanad socotay arintii Sool waa tii si kasta looga howlgalay waa tii kor iyo hoos loola dagaalamay waa kii Ingiriisku dagaalka uga aad ogeydeen ka galay waa kii Xasan laftigiisu Ingiriiski garabka saaray la kama hor imaan kare waa tii marka iyadoo wali xaaladda sidii tahay laga guuleystay ilaahay markuu inaga guuleeyay marka dee waa hadday foolatimaa
هذا بيجرو جودا قرسي دي مي هذا جي محن قردا إن ما هذا قوله ده ما أنت كهلي إن هذا فولت ما هذا جودا قرسي دي مي دي بقى كل عضايو وحيره هذا أنا إنجليز كسوق خاليا وأنك هذا إنه قارين يلا دستور كي بالله ما ين أرنت الأشياء وحلقة بدلين وتيك فشلان تي مركز تي إنجليز كوي فشلان تو تجبوت بالله وقبطي تجبوت مركز هذا محله جسوه شيء وحاله جسوه شيء مركز غير أساسي وحال الربا إن هر تمام النمذو دي للدود سيو وحصل الدود سين كره حدي يروح جوده كحاته أما تشيله على قدرامه حدي يسمى بدو دي هري من النمذو دي يودو ده يستعمل عن قات كيستان إنجليز بعد شيء جي ساي أدونك أوردن أدوسكي ما الحكومة بدل كره لكن بلانك هذا اللي دتشي وحوي هاي كر يهوس بإن اللي يرهذا وقوي يكون فرح الله قيب صدق هذا الدستور كنا ولا وأوقبي حسن قبي اللي جيسو إن قرشها مركا حد اللي دجي شرقال كأني ذكذب جيو وحالي يري مركا سيدابا ينو أصار إن نينك اللي يرهدو موسى كرسي كان سيدا أصارنا موسى مركا كرسي وحا لغو صار يا باليري حد كوهر حمسة ايا وحا ويري تولكي وحا كردهين تولكي وغادين بنشيغيا أبصامي انت ويرين با وحا كردهين دارود با انتا صوردان اسكو وريشن شري اما مدحونا اما الرئيس الوسارة مركي وغو الرئيسي بان أبصامي هان غبصامي كرسي كان أبين نقول تحي إن نجوحي نكرسي لين قد حلو ريتشيو مركا حمسة وسأت كابل الجويري وحس كبدل معناه تلتلع عن سكيل عالي حمسة قام وحكو قاري مركا وحلي يري هذا مدحيني مدحيني كحجاني الدستور كان لبدلة وكسور تشيستي وحال جسود قرش الله جسود كي مركا تشبوتي حدا إن وحال ده هاي حدا كهر وحو السمائي إن أو حكش يهود يهود بينو بقدرين أجيبك السبب هبين مدو إن لوايو أما والقرش دي القرش يسنها النقضة أما حبس هاللورد ديغو أدوغو فيلن للاي ها يهود با كدن بيسا حمسي لوغو مليغا يي تشبوتي واركاسينا وابيا كما دعبان داد آنو كوكال صوان خاي بقل كيبا ساقاشن إيا ساقال إيا واركاسو شاق أو ربضان أو هرين نوسو شاقين أي حقيقة النقضين إن وانا واح أيضا حتى عدو كوشيغن عقلي قال نقانا يو دي سيدة اللي نحمسة ما أقل كرسيغن كاكع نين كانان كفر دي سنة يا أدر أدوكو با وقع باتها الله حسنو أداك كان صدي موسى وقع باي مانا سموكتها حمسة وكرسيغن كاكع عن موسى كفر دي سيدة حمسة يالي مايو إن نفت لا دافية مو يعني قرشة كارين الله ما هايو مركا واحا كليا اللو قصور لومانا يو حيتا هاي هاد كهر بو يهود إن كهر يميد مركا نين كان دقالا برادين يسو يهود برادين يسو يوانناقو كبح اللي إن برابان إن يلاحدان قرشة هاس أيا إنجريسكا إيا إسلسو الدقين حاسن غسلا ينين كلو رنشري إن إسماعيل عمر جيلي وانا تاني دين شاقا يو بقول طبان كنو قوري و باستور ده هيرري آن حبادو ساقارينا وحي كسو دجسي آدان عادس لان تخد راحي إن محيط هاي مركها وحا إنجريسكو وكرابو صوماليا إني سيدان نقطو إن هورتا كو بياشا لانو هود داروت إن مدح دا اوغو مياشا دي مامول كيدا اوغو أود بادان وحلو حاب بطلان بدلان قورتا انتا سالي سوغو قليا باليرا أدوغو نغا مشقول هورتا إلا إيتو حسن شيخ مالن تو اوغو قبصة دي إيدا هورتا عادي باخد كاللوغا ساري إن دينا هالكا نمر بسا إستاغا يا حسنو هادا كوچو چين مينو ده سوحايا حسنو هادا كوچو چين مينو بلان خاد كي بطاسو غا ساري دين انتو وچوغي أنو هادا دين معارد ساسنو كومي هي الله سعدا لكن سي اك بل سيدا اكساكت لغو حو سعدان فيري قو آن كستو حمر لغا غارا يا حسنو أدنو كوچو چين مينو لي يا أدiga يي ديبايسا هادا إن سوماليا قو آمدا ديور دن وحو لغا ما ويدين إن مانتا ساحيح والبو سعونايا إن بلان لآن تيد أول نموسن سعون شرين يا سبابو آمرك إن واحد كلا الله سعطان شو بلان لبا هاف بالغا كلا ديغيو هافنا وهافكن أحمد مدوبي هافنا وهافكاس إن إلا دا أقواي ساقنا إن وكلا قيب سيهن إن وحامرك وإنجروز كهور تحقيق صدي إنتا أو دالك دحجوغو إنتا أو نسوغو ميسيني إنتا أو هاد دينوغو دحجرو وحا هاي أدا إمانا يوحو بارا يا مسكح دادكا قولا والبا سي أدقان سي أكلا نوليهين وحا كوكلا فكريان وحا سوي بارا يان وحا لوغا دي مركا بياشا لارو دارود بادنا بقل كي بسغاشن يساقال واداد أي كو أدا دكتا يقد يد سومالي نمادا ودان يد إشي شايان سكست حتى دي قورتا لغا جريني قورتا كرو تاغان بيجي عليهن سو بحال ده نيوان كان نعمل غدا في كارو سيدو كلا وحي سو اغادين ديغان كماركي بارين خيرات كيسا لولكو اغو بادن اي اغو خيرات كبادن الاهي باشا داروت بوكو بيري بل هادا كبلو الا عيرشي اي نغو قبسانيين ان كان ينو وحي ستي اكس ما يكو يالي وادول داروت حقا او سي راع عيل كان هادا بيرتا لغو قويي اي لير gas kiisa banaan ku yaala wuxuu ku yaala baar dheere waa dhul daarood in hore u sii soco in
دولة ديغانكا سومالي ده إتوبيا إتوبيا با أي كو تشان أيسو إنتا أي كو فرد دابا واشيدال باليري إنتا أي كو فرد دولة ديغانكا با واشيدال وامبشيدال كا قرأ إتوبيا كو تشاتو سي سعو عالكو هل هل وحال قولي هاي بيه سقاست إيا بيها منرالكا عادقا بيها منرالكا إيا قاستيسا لبطون بوسا يسود العيال ووحب دي حياتيرنا هادنا اسكو درسا مينيوي بقل سنة توم بهدي ستة سوق جرتنا لقمة فقرنا يا حاجة أصير رعب ورها علم ذو إلا إيه قلقلة إيه دائما كإيه ذهب كشيف وحدل دارود وي إن حاجة أصير رعب دول كي أدو جا إيه إيه بيا ذا إيه أيالين إن فوح لقى جورنا وادل دارود وي بدها أقول بدن يدك ذا أقول بدن مركها خيرات كي أقول بدنا ورير كنا كشيفة رير كنا ورير قرت تهاجي يا أو أن مارك تسيفو حلا قدر دعنا إنه ما ضحك sida daraadeed kursiga baa laga ilaaliyo ayuu horta ingiriis qorsheeyay qorshihii marka ninka dhagarta Soomaaligaana waka ki allana meel buu yaalay bal Soomaaliya idinkoon qabyaaladu fiirinaynin qof walba oo Soomaalinimada jecelow bal qalkaygan dirsa oo kor u dhuuxa oo hoos u fiiriyo oo bal ilaah bandu ku dhaarshay do you think Somalia oo boqol sano ka hor ingiriis gumaysanayay maantana uu isku tilmaamay inuu yahay Ben Holler iyadoo ciidana u magacaabin isagu go'aamada miiska uu u gaaray hubkiina uu isku dhiibayo ogow hadda inuu sandaarood aqoonin oo hawiye aqoonin oo isaaq aqoonin oo raxan weyn aqoonin oo jireer weyn aqoonin oo qabiil Soomaali u san qabiil Soomaaliyeed ka jacleen laakiin ka uu gumaysan karo oo uu hoggaanka gashan karana wuu soo dhaweysanayaa ka kalena wuu ku dirayaa inuu isku jabiyo isagu uu shidaalka iyo khayraadka gurto waa inta kaliya ee uu doonayo bal muqaalkayga isla sii wadaaga.